بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي ده قالي جاي كحل يوتيوب قناه كي فيسبوك بيج كي يقفل بفيديو غاني غار دمانتين كل جديد لكم عليه قالي ان جعل هيو وحن كو سو دوينا يا سمراي غادي على اليوتيوب قناه غادي على الفيسبوك بيج انت بصحابي اللي سو دوي اصحابتي نوع صوب اكو عصب يوتيوب قناه كان اكو عصب فيسبوك بيج انا اكو عصب فيديوز كان مقالد اني برمشدنا اصحابي هدياتينا اصحابتي عصبات نوع عصبات انت ان شاقنا بكو عصبات وحن كحسنينا مركو هريتنا قناه كان سبسكرايب ليدان بيل كان فرتان سيادة لسوحتان فيديو اسكينا اي برامشد ان قيمها بضاني احصوى اللي قدوان ان شاء الله دي لادمو سيادة سلامة اسحابي وحنك عصان ان فيسبوك بيتشين سوى لها كريسان سيادة وكران ان شاء الله دي لادمو سوف لو كريسان اسحابي سيادة سلامة دا عصيدة وابدين وحن كسي عصان ان فيديو اسكين سيشير كريسان لها كريسان كمنتين اي ربتان ادل يهسان وحتى لها متصالة محتى سوى لها دي قبتان ان شاء الله دي لادمو عن سكو دي دونا ان انك جواب سواليه النبي الله الكريم انتي كران كيغا واي وقتي اسكا عرير يعني فول يوت فول تايم يوتيوبر ميه رنتينا فيديوز كو حنصور ديغا ان مركزتو انا سيرا وقتي اياد هيستا اوكي صحابي صحابتي قال لي ابو بطاطا برنتي ما قرش اسنا ان سميع او فيديو واحد فيديو ان سميع ما قرش اسنا لكن مركا انا كي وربحنا عصب وكسو كردايا ان رنتي ولا شي حمدي او اهيد رنتي ارن qof kasta oo Soomaaliyeed oo la muraal dilacsan yahay arin qof walba oo Soomaaliyeed runtii u dhigtay u taagay runtii inay ahayd hadal haynta ugu badan ee asbuucii la soo dhaafay oo qof walba oo Soomaaliyeed lahaa Ilaahay Rabbi Raxmaan oo maal ugaado qofkii dhibaatadaas gabadha Soomaaliyeed miskiinta u geystay ayaa waxaan arkay qof loo qabtay wareysina laga qaaday macnaheedu waxa la hayo social media la soo dhigo oo isla xoreejinaya ee dadka Soomaaliyeed warbixinada la helo runtii inta badan ugu ma faa'iideysano sida ay yihiin ugu ma faa'iideysano tusaale kale qofka markii dambi lagu qabto sida ninkaano kale oo eedaysana u yahay ee oo wareysi laga qaado oo warbixina bixiyo runtii waxa la rabaa inta asaga ku mashquuli lahayd oo aad xabaar lahayd oo aad isaan dhihi lahayd oo aad anigu milicashaan yaal xabaar macnaheedu inaan ninku leeyahay ama laakiin asaga inta aad ku mashquuli lahayd oo aad dhihi lahayd isaan oo yaal isaan oo yaal sabii lahayd waxaa la rabaa in warkiisa lagu mashquulo in horta la ogaado qofkaan inuu been sheegay in kale in la ogaado calashaan casharo laga barto sidee been inuu sheegay in kale lagu ogaanaa sidee casharo looga baranaya waxaa lagu ogaa karaa ama macnaha maxaa la inuu been sheegay qofkaan inuu run sheegay waxaa lagu ogaa karaa tusaale kale hadalkiisa ayaa analysis lagu sameyn karaa waxa uu sheegay wax been uma ku jiri karaan war ninkaasayto oo macnaha maxaa la eedaysanaha ah oo kiiska noocaas ku eedaysan warbixin kasta oo sheego hadal kasta oo ku dhawaaqo erey walba uu yiraahdo waa muhiim waa in wax laga baran karaa dadka dambiyaariyaasha hadal dad tiraahdo waxay ka fiiriyaan meeshaas waxay ka fiiriyaan information ay ka raadiyaan calashaan maxaa axdu tiri macnaha maxaa la intaad hadlaysay maxaad calashaan u gaagaysay calashaan wax walba aad tiraahdo waa muhiim wajigaaga ama macnaha maxaa la hayay gacmahaaga oo dad dhaqaajisa waa muhiim marka qofkaan ay to steady wala sameeyo video ayaan la wadaagaa insha Allah hadii la helmo oo mid mid la wadaagi doona ninkaan ay to kelmadihii ugu horeeyay oo yiri waxa kamid ahaa wasab billah baa sheekada ku bilaabay haye wasab billah taana gabadha waxa maqaane saaxiibaa ahayn haye subax hore jinaa soo wacday maanta afarna dhaaday haye suuq bakara soo wada anuu ka xamada joog hayaa dhahay oo af garanay marka gabadho ayada ay balansatay gabadho ayada tiri aan kula kulmo waxaad tixgelisaa gabadha da'deeda waxaad tixgelisaa dhaqanka iyo caadada gabdhaha Soomaaliyeed waxaad tixgelisaa wax walba oo jira marka ugu horeysa waa adag tahay in gabar Soomaaliyeed ku jiraado si kasta xitaa ay ku jeceshahay si kasta oo ay ku jeceshahay waa wax reer ah ama macnaha maxaa la aad iyo aad iyo aad qariib waa inay ku tiraahdo i balanso misina ugu balanso meel aad labadiinaba aadna calshaan aqoonina waxaa laga yaabaa in gabadha gurigeeda kugu balanso waa wax dhaqanka Soomaaliyeed ku jira gabadha in gurigeeda loogu imaado lagula xaasaawo lagula hadlo laakiin inay ku tiraahdo weliba xitaa macquul waxa ay mararka qaar inaad gurigaagana ay kugu timaado laakiin waxaa reer ah gabadha inay ku tiraahdo hotel aan isla aadno inay ku tiraahdo ama macnaha maxaa la meel hebel aan isla aadno gabadho bakaar ayaan ku kulana ayuuri hadalka koowaad ayaan ka hadlayaa waa qodobka koowaad ee farta ku gudanta wuxuu yiri bakaaro ayay igu ballamisay kadibna meel ayaan calshaan isku siraana ayada ayaana iisha ay soo wacday oo jiri aan kulanno oo aan
meeshaas ku qoran. Okay, waxaad fiirisaa marka sidaan ii sheegay gabdhu waa gabar iskuuleeya, gabadhu waa 20 jir, gabadha waxay isyaqaaneen muddo hal usbuuc ay isyaqaaneen. Maxay ka dhigan tahay marka intaasoo maxay ka dhigan tahay usbuuc ay isyaqaaneen ma isyaqaanaan, calshaan si fiican iskuma yaqaanaan, oo gabadhu way aamintay oo awal israaci jireen lama dhihi karo, gabadhu waa weli da'deedu waa yartahay oo waxaa laga yaabaa in raguba ay ku cusub yihiin, gabadhu dhaqan ahaan gabdhaha soomaaliyeedna dhaqan maaha. Marka intaasba waxaa la dhihi karaa waa wax looga sheegi karo ninkaano inuusan macnaha maxaa la leeyahay xaqiiqda uusan ka warramin. Qodobka kale waxaa waaye oo ka hadlo runtiina aniga aada iiga naxiyay waxa weeyaan labaan xabadeeda ka tegey kaara tegey meelba kaara oo ku mirmi intaa jaamia jawaab bixiyay aye oo qal meesan ahayn aye kadib waa ka tegana waxa wuxuu yidhi bakaaro ayaan aadnay hoteelka aan aadnayna waa buuxe ayuu yidhi, waxaana la dhahay waa kubaato hoteelka aaneto waxba kama banaan. Subxaana allah, arrintaas maxay kuu caddaynaysaa adigoo aan qofka aaneto carada kala dul dhicin warbixinta uu bixiyay fiiri hoteel aan marka hore tagnay hoteelka waa buuxaa ayaan la yidhi bakaaro. Ma kula tahay bakaaro hoteelada ku yaala inay dad seexdaan miyay kula tahay, oo hoteel chief ahaan dadku ay u seexdaan? Maya, business kale iyo waxyaabo kale ayaa loo adeegsadaa oo aniga iyo adigaba aan fahmayn. Marka lagu yidhi hoteeladii bakaaro dhan way buuxeen kadib aan waxaan aadnay meel kale, maxay ka dhigan tahay dadkayga soomaaliyeedu, waalidiintii soomaaliyeedu maxay ka dhigan tahay warkaas? Waxaas miyaan ahayn wax laga naxo, waxaas miyaan ahayn wax macnaha maxaa lahaaye laga gelgisho maysan ahayn, waxaas maysan ahayn wax laga kontrolsho gabdhaha iyo wiilasha intaba lala socdo oo la yidhaahdo calshaan xageed aadaysaa aan xageed u socotaa oo la ogaado xaaladooda la ogaado. Markii la yidhi tusaale oo kale iskaba dheh, waxaa tiraa dadaa degi kare iskaba dheh, aan dhahno 10% bakaaro hoteelada ku yaala, bakaaro hoteelada ku yaala way yartaa dad inay degaan, waayo waxay u yaraanaysaan ku sheega meesha waa meel buuqa, meel deegaan loogu talagalay maaha, meel qof chief u degaayo maaha, inuu ku nasto u degaayo maaha, waxaasoo dhan maaha. Waxa weeyaan meel loogu talagalay inuu maalin lagu kulmo kadibna lagu kala tago. Marka hadduu hoteelku yahay 50 qol ama macnaha maxaa lahay tusaale oo kale waa tusaale 20 qol hadduu uu yahay, 20 kuba ay buuxaan, kaba soo qaad 5 qol oo kamid inta degan yihiin oo u jiifaan caadi ay calshaan ay degan yihiin. Waan ogna dadka soomaaliya inaysa hotel seexan. Haddii aan maanta magaalada Muqdisho macnaha maxaa la qof iigu yimaado anoo magaalada Muqdisho jooga gurigeyga ayaan keenaya, marka way adag tahay in qof hotel seexdo marka laga raabo qof mas-uul ah ama business ah ama kuwaasna waxay joogaan maka ama kanorama hoteelada ku yaala iyo magaaladaas hoose. Okay, marka warkaygan meesha kasii waday 20 markii uu qololku yihiin 5 kamida dad caadi u jiifaan, 15 kale maxaa lagu sameynaa ayuu kula tahay. Waalidiintu waa inay arrintaas ku baraarugaan, dhibaato ayaa meeshaas ka socota. Arrinta kale oo meesha taala waxay tahay ninkan wuxuu yidhi hoteelka aan tagnay oo aan gabadha geeyey oo gabadha laga soo tuuray ma aqaana ayuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi waan u lugaynay meesha, saaxiibkay ayaana ka shaqeeya, marka meeshii ma aqaano, saaxiibkayna wuu ka shaqeeyaa, waana u lugaynay meeshaan u lugayay meel aan aqaano, waa meeshaan saaxiibkay joogo meel aan aqaano, waa meel aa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 a
adigu waxbaana u lugeen meeshii qolka geeyey qada rabaa yaraaday haye marka wiilkii meeshii aniga keenay qada gabadh noogu jiro waxaan raaxay qolka soo qaaday haye inta qada ku maqnaa aniga meeshii saaxiibkay joogo meel aan aqaano waa meel oo saaxiibkay ka shaqeeyo and information kale uu bixiyay waxa waa saaxiibkay ka shaqeeyo qofkaas ruuxiisa in la daba galo waa oo la weydiiyo la yiraahdo qofkaas magaciisa saaxiibka magaciisa xaguunta ka yahay sidoo kale wuxuu bixiyay warbixin ah inay qof qada u dirsadeen qadadii wuxuu yidhi gabadha markaan meesha geeyay gaajo ahaysa ayay tiri yuri marka gaajo ahaysa markii ii tiri qof aan qada u diray qofka uu qadada u diray ama qadada ay u dirsadeen ruuxeeda in informationkiisa la weydiiyo waaye oo qofkaasna calashaan waa eedaysano kale ayuu noqon karaa weliya prime suspect ayuu noqon karaa kaseka kale oo meesha yaalla runtii waxaa weeyaan gabadha kabiheed anaa mutusu gala markaa mutusugalsoo qubeeta oo kasoo baxay kasaa gabadh waa waayo haye sarirta laba sarir ahay mid xaggee taale mid intay taale haye sarirtana kood fiiri tana kood fiiri waa ka waay haye baabkaa furay banaanka oo baxa waa ka waay haye kadib gabadha lambarkeeda taleefonka kasoo bixiyay waa waca haye lambarka sidaa lagama qaban haye waxaa kalaa gabadha kugu ciyaartay way iska baxday meelaha qaabay ku baxday oo qowey hasa kaa dhumatay haye mar labaad kama quusay wicitaankeeda oo ku celiyay haye qof ayga qabto horaa nin gabadhaa shalay gashay haye
intaa karna xabihii aqmiisu isku boobsiiyey waxa la gabadhaan shirkad talo ma tragline qofsi baawar ma dilay gabadhii baawar ma dilay ninkan wuxuu yiri musqusha ayaan galay musqushaan galay markaan musqusha galay waan kululaaday musqushaan galay kabaha gabadha kabaheedaan qaatay iyadoo oo sariirta fadhida ayaan ka tagtay qolka sariirta waxaan galay musqusha markaan musqusha galay kadib markaan kasoo baxnay gabadhii ayaan waayey sariirta ayaan ka hoos raadiyey kadibna waan waayey gabadhii waxaan furay albaabka okay arrintaas uma sii gelayno waayidda kama hadlayn laakiin waxaan ka hadlaynaa leta say gabadha musqusha oo galay albaabka loogu soo galay kadibna macnaha maxaa la lahaay gabadha ayaa xoog lagu watay kadibna lagu faraxmeeyey kadibna laga tuuray okay okay leta say gabadha sidaan ogsoonahay gabar kasta oo soomaaliya hadday xitaa waxaas u qasado oo nin inay hotel kula kulanto adigu haddaad gabar tahay ama macnaha maxaa la lahaay xitaa haddaa wiil tahay adugu hadda bal iskeel isaar qol furan kama tagteen soo maa macquulba maaha ma qol furan inaad calshaan wiil ugu gasho haddaad gabar tahay haddii adugu wiil tahayna in qol iska furnaado oo aad gabar kula jirtaahi oo calshaan gabadhu dadaa dhalay waa la arki karaa waad macnaha halisaad ku geli kartaa soo ma waad xiri meesha waad xiri qolka waad iska xiri waad iska ilaalin waad waxaadna ayaad samaynaysaa marka gabadhii qolka loogu soo galay kaba soo qaad wuu xirnaaba qolka waxa keliya uu noqon karaa waxa weeyaan waxa ugu yar oo ammaan darida keeni kara waxa weeyaan qolku wuu laabnaayba ka dhig qolkiioo laaban ayaa lasoo furay qolkii kuma uusan baraarugin in lasoo furay musqushii weli ku jiraayo ugu qolkiiyaa lasoo furay gabadhii falcelin ayay ka samaynaysaa waa qobor gabar qol joogta oo qolkaasna ammaan u aragta oo qolkeedii iska fadhido sariir fadhida gabadhii markay sariirtii fadhida loogu soo galay falcelinta ay ka samaysay haddana ma fahmin waayo gabadhii marka loogu soo galay waayo waayo waxbay dhihi kartaa soo maa marka gabadhii marka qolkii loogu soo galay haddana falcelintay samaysay ma aana fahmin gabadhii ayaa la jajuubay oo la maquuniyey qolkii laga saaray haddana ma fahmin weli musqusha ayaan ku jiraa waxa sheekadaasayto sheeko ani i dhacday runtii maaha arrinta kale oo runtii shakigeeda le waxa waaye wuxuu yihi gabadha waxaan bakaaraha ku kulamay 7 saac oo wax la jiro hotel ayay aadeen way weydiiyeen waxaa la yidhi wuu buuxaa bajaaj ayay qaateen hotelka ayay tageen musqul ayuu galay gabadha ayuu meesha cabaar la fadhiyey kabaheedii ayuu qaatay musqul ayuu galay musqul ayuu isticmaalay gabadhii ayaa la afduubtay waa la kufsaday meelaa laga tuuray warkaygaas la socayaa socaya 7 saac barna bakaara ayuu ku kulmeen wuxuu yidhi gabadha markaan la hadlayo oo aan wacahay 8 saac lama gaarin dadka aan fahmaynin calshaan luuqada aan ku hadlay markaan lahay 7 saac 8 saac waxa weeyaan wan oo wax la socdaan oo duhurnimo wan duhurnimo oo wax la socdaan ayaan gabadha bakaara ku kulana ayuu yidhi wan waxaa loo jeedaa 7 saac sida reer koonfurka ay 7 saac ay dhahaan dadka reer waqooyiga iyana waxay dhahaan hal ama macnaha maxaa lahaay warag la dhahaan soo maa oo calshaan duhurnimo waay marka wankii oo wax la socdaan ayuu macnaha maxaa lahay gabadha kula kulmay bakaaro wuu waday hotel bakaaro ku yaalla ayuu geeyey way socdaan ogow markii hotelka u lugayeen oo bakaaro meesha ay tageen waxaa la yidhi waa buuxaa okay hal saaca waxaas oo dhan ku dhacayaanu naleeyahay okay markay meesha tageen oo la yidhaa wuu buuxaa bajaajii raaceen haddana hotel kale ayaa waan u lugaynay ayuu yidhi weliba haddaad xusuutaan waa u lugayno meesha ayaan u lugaynay oo hotelka kale meel waan hotelka waxaan uga degnay bajaajta meel ayaan uga degnay waan lugaynay hotelka ayaan tagnay gabadhaa qada codsatay wiilkii qada loo diray qada markii wiilkii loo diray isagu gabadhii meesha uga tegay musquloo galay waxaasoo dhan ayaa dhacay gabadhiia waxaad ka fikirtaa adiga gabadha waa la kufsaday ayaa waa la cadeeyey gabadha in la kufsaday waa la cadeeyey meesha in laga tuurana waa caddah okay marka gabadha markii inta la kufsaday oo gabadhii la kufsaday oo meesha laga tuuray gabadha waxaa iska cad inaysan modern hal inuu kufsado waayo gabadha in meel laga tuuraahi in hal qof intuu calshaan ku qabto ama macnaha maxaa la meel kaa tuura ama hal nin uu gabar kufsadaayo waa wax aada qariib u ah oo macnaha maxaa la wax suurtageli karaa anagii lama ah waa business laga soo shaqeeyey arrin keliya ayuu ku dhici kartaa in gabar la kufsado waayo gabadhu ma ahan
wax meel iska yaalo meyda maa gabadhu ninka iyo gabadha marka la isku fiiriyo waan ogahay gabadhu way ku xoog badan yahay ninku laakiin haddana inuu kufsadaahi waa wax laga maraayo howl laga maraayo oo macnaha maxaa la lahaay at least gabadha la disable garaynayo disable waxaan ujeedaa gabadha la dilo wax lagu dhufto waxaasoona hal saac kumaysa dhicin marka ninka waxaa meesha ka cad ayadana in macnaha maxaa la lahaay ay tahay arrin faru ku godan tahay oo su-aalo badan ay ka imaan karaan waxaasoo dhan 7 saac oo wax la jiraan weli wuxuu yidhi waan wacay yidhi markii gabadhii meesha laga tuuray lambarkeedii aan wacay markii aan waayey markaan waayey qofaa iga qabtay markuu iga qabtay gabadhii way dhacday daarushifaa la geeyey gabadhii daarushifaa ayaa weli wuxuu yidhi waxay ahayd yidhi weli 7 saac waxaasoo dhan waxay dhaceen yidhi 7 saac oo wax dhiman marka timingka xitaa marka la fiiriyo oo waqtiyeynta si wax waqtiyeena la fiiriyo xitaa weli faraa ku gudan marka ninkan fara badan ayaa ku gudan in sha allah hadii laan marta xaqiiqda way iska imaan doontaa waayo gabadha waxaa laga yaa haddaysan dadku aysan ahayn dad maskaxda looga jiro ama aan cadaalad raadinayn haddaysan ahayn gabadha dheecaano ayay ka qaadi doonaa kulli gabadha qofkii kufsadana waa la ogaan doonaa oo macnaha maxaa la lahaa isagana waa laga qaadi insha allah hadii laan waxaan rajeynaynaa in gabadhaas cadaalad hesho insha allah waxaan rajeynaynaa in dadkii faldembiyeedkaas geystay in xaqooda la mariyo oo macnaha maxaa la lahaayey laga abaalmariyo dhibaatadii ay u geysteen gabadha soomaaliyeed ay u geysteen waalidiinta soomaaliyeed waayo gabadha keliyahu iyadu waaba iska dhimatay gacaan xaq daranana dishay waqtigeedii ayaana la gaaray inkasta oo sida ay u dhimatay dhimashooyinka ayaa kala xun ama dhimashooyinka ayaa macnaha maxaa la kala calool xun ama macnaha maxaa la kala xanuun badan marka sida ay u dhimatay inkastoo ay tahay si xanuun badan inkastoo ay tahay laakiin haddana ayadu maahan main victimka main victimku waxa waa dadkii intaas kusoo macnaha maxaa lahaay tiri tacbeele waa dadkii macnaha maxaa lahaay intaas kusoo rafaaday waalidiintii dadka macnaha maxaa lahaay maantay dhibaatada ugu badan maraayo oo aan mari lahayn runtii hadday si caadiya ama macnaha maxaa lahaay siyaabaha caadiga dadku u dhintaan ay u dhimato aan dhibta noocaas mari lahayn waalidiintii walaalihii qaraabadii dadkeedii waayo dadka dhibaatada ugu badan maraayo waayo iyadu waxaa meesha ka cad gabadha markii meesha laga tuuray macnaheedu muxuu yahay gabadha ma aysa ogoleyn in wax lagu sameeyo soo maa marka macnuhu waxa waaye gabadha iyadoo diidan ayaa la qasbay misena nafsadeeda ayaa loo aqoonsaday ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa in macnaha maxaa lahaaye cerabteeda uu wanaajiyo qofkana mustaqbalkiisa ugu weyn waxaad ogaataan waa aakhiro marka iyadoo iyadoo diidan in wax qalad lagu sameeyo la xoogay misena la tuuro waayo cadeymaha ayaad arkaysaa cadeymo iska waxyaaba iska cad ayaad arkaysaa gabadha haddii aysan haddii ay wax walba ogoshahay in lagu sameeyo meesha lagama tuureen oo lama dileen waxay lagu sameyna waana iska bixi lahayd macnuhu waxa waxay diiday wixii lagu sameynayay kadibna waa la xoogay waana la tuuray marka iyada cerib wanaagsan ayaan u rajeynaynaa qofkii dembigan galay ayaase ku cadaamadan doona insha allah hadii la aadmo ama ku ciqaamadan doona adduunya aakhiraba laakiin dadka dhibaatada ugu badani maraayo waa dadkeedii hooyadeed aabaheed walaalaheed ilaahay ha ka samarsiiyo ilaahayna macnaha maxaa lahay bogooda hadhayo laakiin every piece of information oo dadka macnaha maxaa lahay suspectska laga helo waxaa la rabaa in si fiican looga faa'iidaysto si fiican loo dadku waxa waaye waa dad aad iyo aad dadkeena soomaaliya waa dad laablakaca oo ninkii maa la arkay saan yeelay gabadha waday saan yeelay oo kufsaday oo kufsadaha ahaa adoon waxaasoo degdega sameyn qofka dhegeyso haddana waxaad ogaataa qofkaareyto waxyaabaha waxaad soo saartaa calashaan ka dhigi kara in macnaha maxaa lahay warbixin fiican la helo gabadhu inay cadaalad hesho ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay cadaalad hesho ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dadkeediina inuu ilaahay ka samarsiiyo khayr badan badan ayaan idiin dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.